بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو وناكسن إذي لهانتين بدا وضيال كسو دواد برنامج كيني داب كهذا وعينو قوضب كانيكو إيجي دونو ورئيسي ساعاديه اللا صوضا في قيبا كمي دالا سود دايي آدن اللو سوغيي إسلاماركا سينا تاليه هورا إهاية دان نبسوغي دا قرنكا نيسا فهد ياسين oo kaga warbixiyay xaalado badan isla markaana qayb ka mid ah haatan la soo daayay ayaynu eegi doonaa ama aynu dul istaagi doonaa bal waxyaabaha uu kaga hadlay waxa dhinacayaga fadhiye wariye Nuur oo isha soo mariyay isla markaana soo dhageystay wareysigaasi waxaanu wax ka weydiin doonaa bal wareysigaasi iyo xaaladaha ku gadaaman Nuur soo dhaw wadaw walaal aad baan wasad waxa soo dhageysatay wareysiga mulkiilaha dawladda farmaajo agaasimihii hay'adda NISA maxaa kaga baxay muxuu saxanbaarsanaa nuxurka uu xambaarsanaan buu yahay bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan maasantahay guuleed dawadayaashana salaamayna meel kasto ay joogan inta kadib Fahd Yasin Haaji Daahir waraysiga wali lama soo deynin laga qaaday balse waxa la soo daayay waxa loo yaqaan goos gooska ama hordhaca waraysiga oo markaas loogu talagalay in dadku ay si arkaan qayb ka mid ah su'aalaha iyo jawaabaha markaasii wareysiga ugu xisaha badan inta badan inaga de wareysiga waa sameynaa waa fahmi karaa wareysigan iyo qaabka loo qaaday iyo qaabka loo maaragtay hordhaca dalina soo gaarsiiyay inta leena soo gaarsiiyay waxa weeye ku si suga waxaan weydiinayna ama uu ka hadlayna waxaas weeye marka dabcan waxa laga soo dhaxbaxay intii ugu nuxurka badnayd ee wareysigiisa ku jirtay dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo xalay markii sawirada la soo baahiyay siga laga qaaday mudane Fahd aad bay dhagta ugu taagayeen oo u sugeeyeen wareysigaasi oo xiiso lahaa waxa uu ku horeeyay oo saacado ka hor la soo galiyay wareysi kale oo laga qaaday taliyihii ku meel gaarka ah NISA Fahd uga dambeeyay mudane Yasiin Faray oo isaga hadda haatan xil dhibaana ayaa iyadana ma aragtay wareysigiisu uu ka horeeyay kan Fahd wax yar ka hor oo isaga la baahiyo la daawaday kan Fahdna runtii siyaasi la wareysto waxaad moodaa inuu noqonayo waayadan ugu dambeysay ama sanadahan ugu dambeeyay ee wareysiga ugu xiisaha iyo xasaasiyadda badnaa inuu yahay sababtoo ah wareysiga Fahd laga qaaday abid sidii uu u dhashay ee aabihii iyo hooyadii ay u dhaleen wuxuu sheegay maanta inuu hooyo korisay oo soo korisay hooyadii ay u soo korisay waa wareysiga ugu horeeyay laga qaaday isagoo wareysiga badan buu qaaday dabcan oo wariyihii hor u ahaa in badan buu maaragtay saxaafadda ku soo jiray waliba Al Jazeera oo warbaahin caalami ah oo dalka Qatar laga leeyahay caalamkana saameyn weyn ku leh uu shaqayn jiray wareysiga badan oo hoggaamiyasha Soomaalida iyo waliba dad kale oo Afrikaan oo ka qaaday ayaa markaas jiray markaa isagoo wareysiga waa qaaday laakiin isagu oo wareysanaya waa markii ugu horeysay ee wareysiga bixiyay wareysigana waxayna soo gaadhay waa hordhiciisii ama gooskooskii gooskooskana ilaa wareysiga weyn la daawado waxaad moodaa in wax badan oo markaasii wareysiga ku jiri kara inaan hadda la ogaan karin way laakiin markaad fiiriso su'aalaha hadda la soo bandhigay gooskooska ku jira oo qaarkoodna ay jawaabo kooban wataan dhowr qaybood oo la isleeyahay waa kuwa ugu xasaasisanaana la taabtayba waa ay ka mid tahay dhacdadii Ikraan Tahliil iyo fariin uu diray agaasimaha hadda talada haya ee NISA iyo qodobadii kale xasaasiga ahaa markaad fiiriso jawaabihii koobnaa inta aynu hadda ka aragnay uu ka bixiyey maxay xambaarsanayeen maxaad ku fasiray wareysiga horta waxaa qaaday in la yiraahdo Faarax Cabdiqaadir Maxamed oo wariye Turkiga ku sugan warbaahin baraha bulshada oo geela la yiraahdana iskale yaa horta wareysiga qaaday wareysigu sida aan qiyaasi karo laba goobood oo kala duwan haddii ayna ka wadnayn ayaa lagu qaadayaa intaan khibrad u lahayn qaabka aan marka aan fiiriyay wareysigaas iyo qaabka uu soo gudbay hal goob laguma qaadin goobo kala duwan baa wareysiga lagu qaaday sida ay muuqan karto weeye laakiin ma xaqiijin karo sida daraadeed wareysigan waxa uu sheegay wariyuhu in 80 su'aalood uu ku weydiiyay mudane Fahd Yasiin sideetanka su'aalood marka inaga waxa layna tusay waa 3 ama 4 su'aalood ayaa laynaga tusay oo qaarkoodna jawaabo kooban ay la socdaan qaar raaysan markaasi jawaab badan ayayna la soconin inta hadda hor dhaca layna tusay aan xaqiijin karnay in Fahd wax laga weydiiyay taariikhdiisa kamida sida wariyuhu ino sheegay waxa kamida ciidamada Eritrea loo qaaday markaasi Soomaalida ahaa iyo inay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay wadanka Ethiopia Tigray iyo dawladda u dhaxeeyay
waxa kamida su'aalaha wax laga weydiiyay ikraan tahaliil iyo dilkeedi waxa kamida waxyaabaha wax laga weydiiyay mahad salaad oo haatana taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sida uu fahad uu arko waxyaabaha wax laga weydiiyay waxa kamida hardankii dawladda isagoo kamidka ahaa iyo maamulka Jubaland ee hardankii siyaasadeed ee sanooyinka ugu dambeeyay ama intii badnaydba xukunkooda dhaxmareeyay waxyaabahaas waxyaabaha kale ee wax laga weydiiyay roobli iyo hadal uu mar si horeysa sheegay ayaa kamid ah way marka dul istaagto aynu kala qaadne roble ra-iisul wasaaraha haatan ee xilka jooga su-aasha markii la weydiiyey qaabku jawaabta u dhigay iyo wuxuu yidhi wallaahi dee roble horta wuxuu sheegay in uu ogyahay ciddii ikraan iyo aaminadii shoo hal cid hal dad islaca ayuu inoo sheegay habeenkaas fahadna wuxuu yidhi waa runtii uu ogyahay cidda dishi marka laba dhinacba waa laga eegi karaa jawaabta uu fahad bixiyey dhinac waa laga eegi karaa oo aniga isagu waa isognaha waa noqon kartaa laakiin dhinaca ani sida aan isleahay uu ka waday fahad yaasiin waxa weeye haaho isagaaba shabaabo manaa sida hadduu ilan gabadha shabaab baa gabdhahan laayay marka hadduu isagu ogyahay waa sax wuu ogaan karaa oo isagaaba macnaha noqon kara qof xiriirkaa sameeyey oo gabdhaha dilay isagaaba noqon kara manaha sidaas bay jawaabtaasi inuu fahad ka wado anaga dabcan saas ayla muuqataa inuu halkaa ka wado mahad salaad iyo taliyaha isaga uga dambeeyey hay-adda nisa markii uu ka hadlayay iyadana wuxuu yidhi saraakiisha nise ee hadda hawlgalaysa wareysigu horta xasaasi waaye in daqiiqo ay noqotaba ama daqiiqado kasto ay ka koobnaataba wareysiga qaybta ugu horeysa oo fahad iyo taariikhdiisa ku saabsan wareysigu jawi degan oo qurux badan buu ku baxay sida ay muuqata oo markaasi dee isagaa taariikhdiisa ka waramay laakiin taariikhdiisa marka laga gudbo ee arrimaha kale xasaasiga ah iyo dowladnimadii iyo wixii khaldamay iyo wixii saxmay la dhexgalo totri shucuurta mudane fahad waa shucuur aada u bedelan waay xanaaq badan aada u malaysa mararka qaarkood inuu ka muuqdo oo markaasi inta yaree gooskooska aynu aragnay aada moodaysa mararka qaar jawaabaha marka uu bixinayo ama wejigiisa body language waxa la yidhahda ama luuqada jidhka waxa la yidhahda macnaha aada buu iyo xanaaq looga dheehan karaa mahad salaad marka su-aasha haddaan usoo noqdo waxa uu ku bilaabay oo uu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud mahad ma yaqaano haba yaraatee aqoonu male hadduu yaqaanana waxaan isleeyahay buu yidhi muusan u magacaabeen macnaha xilkaas taasi waa qodob oo macnaha wuxuu yidhi fahad ninka la yidhahdo farmaajo ninka la yidhahdo isheeg xasan sheekh maxamuud ma yaqaano mahad salaad aqoon la-aan buuna xilkan ugu magacaabay haddii laakiin uu aqoon lahaa qofka uu yahay mahad salaad ama dee shaqada uu qabto mu ka wadaa hadduu aqoon lahaa macnaha xilkan umuuna dhiibeen uu sii raaciyo waxa uu fariin toosa oo aan gabasho lahayn ama digniin u diray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uuna yidhi sargaalkii hay-adda nabad sugidda ka tirsan ee xog qaran oo sirdoon la wadaaga mahad salaad wuxuu la mid yahay qof xogtii qarankiisa la wadaagay ciddii laga qarinayay taasoo macnaheedu lababa loo fasiran karo inuu ka wado mahad salaad waxa uu ka mid yahay wadamada shisheeye ama aan dariska nahay sida kenya oo kale ama ethoobiya oo kale inkastoo ethoobiya iyo soomaaliya waaya dambe ee faadowji meesha jooga ay saaxiib ahayeen macnaha inuu ka wado sirta qaranka ee wadamada shisheeye laga qarinayo in lala wadaaga bay la macno tahay oo ninka la yidhaha mahad waa shisheeye kalkaal inuu ka wado iyo ina dhinac kale uu ka wado uu ka wado mahad waa argagixiso ama waa shabaab ama waa maaragtay balaayo kale oo markaasi xogtii qaranka ee in laga kaydiyo qolooyinka ay ahayd macnaha loo gacan geliyey labadaa dhinacba waa laga eegi karaa laakiin isagu sidaas hadalka u dhigay taasina waxay fariin cad u noqonaysaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada waxaana ka iman doona sida aniga aan isleahay saraakiil badani inay seefta ku qaadi doonto hadalkaasi sababtoo ah saraakiisha nisa iyo hay-adda nisu ninkani gacan weyn buu kulahaa ilaa haddana saameyn buu kusii leeyahay saan islahay waxaa dhici doonta in saraakiil maaragtay nisi ay isku dayaan inay mahad dabamaryayaan markaana ay balaayada la kaado seefto qaado way marka laga yimaado waraysigan oo xasaasiyadiisa wata saynu sheegnay dadka qaar waxay leeyihiin fahad yaasiin waxaa u bilaabatay 4 sano oo qeyla
ma laga yaabaa maxaa salaad inuu 4 sano isaguna aamusnaado horta intaynaan taa u gudbin arimaan marka aan ku soo noqdo ama su'aashada toos aan u abaaro kuwa kale oo ku soo laabanayna su'aasha toos aan u abaaro waa aragtida dadka qaar ay soo qorayaan shantii sano ee ugu dambeysay Fahad Yasiin bilaantiisa waxaa laga arkay markii uu doorashada baladweynaha u galay ya bilaantiisa laga arkay intii ka horeysay cid si gaar ah ula kulanta ma ahaane ma aysan jirin cid si toosa markaas u tagay marka laga reebay hal maari oo ay baarlamaanku arkeen oo baarlamaanku intuu ugu tagay maan kursiga doonay maya maalin hore oo sanadkii 2019kii ahayd iyanay 2020kii ma garanay maalin waxaa jirtay baarlamaanku su'aalo ay weydiinayeen laakiin saxaafadda laga saaray howlka baarlamaanka oo baarlamaanka isaga keligii uu khudbad u jeediyey oo markaasi su'aalaha la weydiinayay xildhibaan sakariye la yiraahdo hadda aan filayo qolooyinka hadda xulmo magacaabo inuu ka mid yahay oo la taliyay wuxuu yama garanayaa yaa su'aal adag weydiiyey su'aashii wuxuu kaga jawaabay Fahad maalintaasi haddaad soo cadeyn weydo annaga shaqada aan la qabsanayna iyahan jawaab halka maalin baa baarlamaan kuna arkeen intii ka horeysay intii kale in maalmaalin ama si gargaar loola kulmo mooyeen Fahad saxaafadda waa ka gambistay mahad salaad ma marka dabeecadda lagu yaqaanay la qiimeeyo mise marka la qiimeeyo sidaa dhici karta dabeecadda lagu yaqaanay haddii la qiimeeyo mahad nin aamusan ma aha nin aamus looga bartay ma aha hadduu aslaa arigu sidaan ka malaynayo Facebook uu soo jawaabi doono. Way, hadda hawsha ku jira marka la fiiriyo. Laakiin hawsha ku jira hadda marka la fiiriyo. Fahad horta waa say ugu bilaabatay oo waa iska suuragal inuu marar kale badan uu saxaafadda ka soo hormuuqdo. Sababtoo ah hadda guda qarsiin ma jirto. Waraysi uu bixiyay muqaalkiisii la arag, banaanku iskaanay marka shan sano soo socota wuxuu daawo mariyeen karo iyo qaabka uu dhawaaqi karo inuu mucaaradadii salka ka sii wado. Waa wax macquul ah mahadna inuu u gambisto isaga dariiqii hore isagu u qaado. Waa macquul. Way, hadayn bal horay ugu sii soconno waxyaabaha kale aad xusi kartaa is leedahay waraysigan uu ku gadaalay. Waraysigan horta arrin iyadana muhiim ahayd ayaan ka dhex muuqanay gooskooska. Waa suuragal in wariyuhu uu weydiiyey laakiin gooskooska aan lagu soo darin. Waa wax iska macquul ah laakiin arrintaas waxa weeye doorashadiisi baladweyne iyo kursigii isagu maaragtay uu ka soo qaatay baladweyne ra'iisul wasaaraha iyo timkiisa ay ka rakaateeyeen oo ilaa hadda rakaate ku jira guddigii doorashadana waa la kala diray kursigiina ilaa iyo hadda waa maqan yahay marka arrinta kursigaas iyo sida uu arko iyo wixii isagii roob la dhaxmaray arrintaas waraysiga gooskooska hore kuma jirto waa macquul in waraysiga marka qaybo loo soo deyn balay la soo daayay in laga dhexelo arrimaha kale muhiimka ah ee uu Fahad xusay waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea intaad halkaa ugu gudbin laakiin mar guuldarrada soo gaadhay ee arrimaha doorashooyinka soo gaadhay uu ka hadlay Fahad Yasiin wuxuu sheegay inaysan dambi ahayn in uu sheegay haa macnaha taas waxay ahayd sidee u aragtay in doorashada la idinkaga guuleystay marka taasna wuxuu kaga jawaabay doorashada dad gasho mar waad ku guuleysataa mar waad ku guuldareysataa marka ceeb ma aha buu yiri siyaasadda Soomaaliya lagaga adkaado laakiin macnaha shalay baa anaga ku adkaanay maantana waana lagaga adkaaday berri aan ku adkaano waa iska macquul waana runtiyo macnaha dambi ma aha tartan hadii la galay tartanka waxa loo galay waxa la yiri kubadu waa barcadiyo iyo barmadow marka sidaa daraadeed tartan marka la galayo waxaad fureto waa guul iyo guuldar konton nin baa sharaxnayd aan idhaahdo afartan nin baa sharaxnayd afartankii nin hal nin baa kursiga helay afartankii kale way dhaceen Soomaa oo guuldar haystana haa marka farmaaji iyo Fahadna afartankaas ay leen umbe ka mid yihiin aadiye bal arrinta ciidanka Eritrea ay noqonayso arrinta ciidanka Eritrea inkastoo aynan qowlkiisa si cad markaa ugu qeexnayn ama su'aasha la weydiiyay aan leena tusin laakiin jawaabta uu bixiyay oo koobnayd marka aan qiimeyno waxa wax laga weydiiyay ciidamada Eritrea ku sugan ee Soomaaliya iyo inay ka qayb qaateen dagaalkii waqooyiga Ethiopia ku dhaxmaray Tigray iyo dawladda Abiy oo hoggaaminayo taas oo xogaha soo baxay inaga lafteenu aynu in badan baahinay ay xusayeen in wiilasha Soomaaliyeed ee Eritrea ku sugan ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen Fahad marka waxa uu yiri ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea tababarka loogu qaaday ma jiray hal askari oo ka qayb galay intaas ku soo koobsay ku koobay laakiin ka qayb galadaas dagaalkii ayaan anigu shakhsiyan u fahmay inuu ka wado hal shakhsi hal askari oo ka qayb galay dagaalkii waqooyiga Ethiopia ka dhacay ma jiro marka arintaas sidaas kaga hadlay wixii kale ay xogay ku jirtana gadaal baa lagu ogaan doonaa ninkii la gaarsiiyay arinta kale uu Fahad ka hadlay waxa ka mid ah Axmed Madobe iyo Hardankii markaasi dawladdiisa dhaxmaray Axmed horta si weyn buu ugu tufay wuxuu ninkani waa kanyaan macnaha waxa uu
kusoo gaabsaday inuu yiri ani iyo saraakiil Kenyaana iyo Axmed oo wada joognaan waxaan nimanka Kenyaanka u sheegay in Axmed ka dhaadhiciyaan in madaxweynihiisu uusan Uhuru Kenyatta ahayn oo farmaajay ma la sidii kara marka dagaalkii weli ninku ku jiray sida aad fahad jawaabtu Axmed iyo Mahad ka bixiyayba labaduba waa weli dagaalkii ayaa weli sii taagan marka waa aniga hore inuu ugu sheegayo marka laga reebo wareysiga qaybta hore taariikhdiisa inta kale dhajawiisu waa cara ka muuqatay marka sida daraadad nin lala dagaalamay shan sano dagaal lagu soo hayay Soomaali oo dhan ay hadal haysay qaar u garbinaya iyo qaar ka soo horjeedaba oo dagaalkiina looga adkaaday ayuu u muuqda iyo hadalkiisu u muuqda marka Axmed in hadda uu kan xiriir la leeyahay cid ay ka qarsoon tahay ma jirto oo mar walba Nairobi iyo reer Kisba Nairobi degan mar walba Nairobi u yimaada marka cid ay xiriirka Kenya iyo ay ka qarsoon tahay Axmed ma jiro waxyaabaha Kenya iyo Soomaaliya isugu dagaaleen waxaaba ka mid ah ugu badan hadda badde iyo waxay dadka Kenya waa cadaw iyo waxa lagu marsaa moogta waxa ugu badan ee Kenya iyo Soomaaliya isku qabteen wuxuu ahaa Axmed xiriirka u jira oo noo soo qabta ama naga taakuleeya sidii Axmed aan u qaban lahayn iyo ma yeelayn intaas ayay wax ugu weyn isku seegeen aad iyo aad laakiin marka aad fiiriso soo qadaf weyn ma aha qof Soomaali ah inaad tiraahdo adoo hay'ad sultan ka lahayn ma aha waxba qadaf ma aha macnaha Axmed ka wada soo ma aha qadaf aniga ila ma muuqa sababtoo isaga waxa la lahaa moogtay waa jaajos qadar u shaqeeyay marka waa rag is haye waa tilka batilka way aad ma aha santahay saaxiibkay Nuur inta ina soo gabagabeeyay waxa iyadana uu ka hadlay mudane Fahad Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Dani Saciid muuna si doos uga hadlin laakiin Puntland ayuu ayaa wax laga weydiiyay waxa uu yiri Puntland macnaha waxa uu yiri Puntland waxa ay ku khasaartay xiriirkii ay Jubaland ay la lahayd khasaare weyn ayaa ka soo gaaray marka taasna waxa dhinaca laga eegi karaa in uu arko Puntland xiriirka ay Axmed la sameysay inuu sanahayn mid saxa ya markaasi iyagu dagaalka ay Puntland ay ku hayeen laftiisu uu daaranaa sababta aad Axmed ilaa moqta waxaan idhi Kenya iyo Soomaaliya waxyaabaha isugu dhaceen waxa kamid ah Axmed iyo Jubaland ba kamid ah waxa Puntland iyo federaalka isugu dhaceen isla arinta Jubaland iyo iyadana ahayd taas laga fahmi kara hadalkaana way aad baan waan santahay Nuur intaasi ayaan jeclahay da wadayaal inaynu ku soo gabagabeyno qodobkan intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waxaan idinkaga sii tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.